waxaan idin bilaabayaa tixdii muddo in dhaweyd ba miinlayda gabay waanigaan marine ma miisaamin maasooyinkii maayadda ahaaye maskaxdayda waataan ka jaray muhiimjiskiisii kolkaysa arartu ii muuqato yaan mooska jabiyaaye macadlaliina igama tago ee kaygu waa malabe balaalmariyo maantana tixaal ninka kay gaaji maandeeq markii lagu murmay ee rag isku maandhaafay miyi iyo magaalaba markii mootarku isjiiday kaarihii ma qiiqane markuu lagu marshaynayey dharaartay madfaca foolatay ee meydka dihanaysay nin maqnaanshaheedii ogaa muran ma keeneen nin maqnaanshaheedii ogaa muran ma keeneene mid quray ahayd maalintii moodka laysdhiga mid quray ahayd maalintii moodka laysnacaye magacyana ma jirin maalintay dan u maleegnaydee cadowguna ma kala maadinayn mudanaheedii kuwan maanta sidhiga ku maqan wuu milgala-aane way naga maqnaayeen markay rag ismuhunsheen ninkiisi reer ku meermeerayaa ma laha miisaane nin waliba murxuun buu sitaa mayday waa hore e inta ay qabiil soo mutuxan magac ku doonayso ee ay munasilkii iyo sunnaha shay dul marinayso macbuudkan ku dhaartay iyo allihii maaliga ahaaye masiirkeedu waa jahannama iyo milankii nareed afartaa intaan miim ka dayey marin ma qaadsiiyey ma adaan kaga bilaabay iyo miyaan marinkii weydaashay ma macneeyey beedgaabku u kala miruushaay baddoo murugtay mawjado cartamay maayad iyo daadde markadii aan ka soo rogi jiray iyo muhundiskaygiidhe murti kalena waa maanse ay muuqatay laabteedu muhuraan malkada xiis intii maakar laga gaadho mucda ceelafoyn iyo ilaa ceeri madaxeeda marsho iyo miyiga ceel gardi iyo xeebta lagu meersan wadankii togdheer caynabiya bananka meeshooda balliyada madheer kale intii maahir lagu foofsho intuu udubkaygu miirsan yahay way mug weyn tahaye kun malyuuna kumanaal milyana kuman malaayiina kun madluuma kumanaal maligan kuman dagaal maagan kun wax mira kun miinada xidha iyo kuman wax moofeeya kumanyaan dagaalada ku mamay oo meydka urinaya oo inay gacmaha dhiig marshaan magaanay doonaya kumanyaal maryaha u xidhan oo wada majaanina kumanyaal wixii maag midhaa madaxa naafeeya kumanyaal malcaamada dhigta oo diinta marinaya kumanyaal kitaabada marsha oo meherka loo geeyo kun wax muursha kumanyaal wax miraa kuman cirkaa meera kun wax muursha kumanyaal wax miraa kuman cirkaa meera kun muftiya kun maalmaha tirsada kuman dhagaa maala iyo kuman indhaha meel cidla ah midhifka siinaya kun muftiya kun maalmaha tirsada kuman dhagaa maala iyo kuman indhaha meel cidla ah midhifka siinaya kuman maqan kun maalkii haya iyo kun aan inoo muuqan kun siyaasaddii madax martay oo samada meeraya kumayaal maqaaxiya fadhiya oo muranka xoogeeya kun majiiran kumayaal ma jiran kuman majaajiina iyo kuman maslaxa loo diro oo nabadda meeleeya kun marxuuna kuman meyd ah iyo kuman makaanjiifa iyo kuman qurbaha meeraya oo qaranka muunaya kun marwo ah kun maatada haya oo ubadka maaweelsha iyo kuman miyiga xoolihii maalka dhaqanaya iyo kuman miyiga xoolihii maalka dhaqanaya kun maqiiqan kumayaal ismara kuman ismiidaansha kuman maahsan kumayaal malegan kuman ismiidaansha kun maqmaqan kun maadeynaya oo mooyo tumanaya kuma ficilku uu madax maray oo meel u wada jeeda iyo kuman tusbaxa meeriya oo dhigaya mawliidka iyo kuman madrasaa dhigta oo qalin la meeraya meeqaamkaanu nahay awgayow wuu madhan wan yahay ninka yidhi anaa kelimatadi waa majnuun falane naftiisun baa muraayad u xidhay ee nooma meel dayne weligii rag ismudan jiray ee talisa waa maage marti waanu siinaa waxay naga muraadaane oo weliba loo mahadnaqaa lala murwaadaaye waxaan midigta siiyaa ninkii ii muraad falaye maya maya ninkii shalay yidhi mooyi baan odhan maya maya ninkii shalay yidhi mooyii baan odhanne afartaa baddoo murugtay iyo mawjad iyo daadde malkadaan ka soo ridi jiray iyo muhundiskaygiidhe macno kalena waa maanse ay muhatay labteedu mar fudaydku jeer buu dar hore meel ka raalrideeyey ninkii hooyadii meel cidla ah maalinkaga guuray inuu habaryartii maamulaa miimka kuma taalle maqrib baad gubtidhi xaajigii magac weynaaye mucsur baad u saarteen raggii miidhiga ahaaye majnuun baad ku sheegtaa ninkii maabka kuu dhigaye ninkii alifka kuu marin jiray yaad waxu macnaysaa ninkii alifka kuu marin jiray waad waxu macnaysaae inqilaab maldahan bay ahayd waana loo maragay adigiiyo macaaguba dalkaa miina geliseene
adigii iyo macaaguba dalkaa miina gelisayde maxkamad la keeno iyo shacab uu isugu macneeyaaba iyana waa mushkiladaha jira ee aan weli la marin. Afarta intaan miim ka dayey marinmagaasi maadaan kaga bilaabay iyo miyaan miimka ka habowshay ma macneeyey baydgaabka uu kala maruushaaye badoo murugtay mawjado cartamay maadiya daadde balkeedaan ka soo rugi jiray iyo muhundiska yidhe macno kalena waa maasa ay maatay laabteed nin midiidin geel looga dhigay maraqa loo dhiibiyey hadba wuxuu darmaha maadiyo oo milix u qaadaaba kaymaha gugii maray wuxuu dhalay muquurshaaba waxa uu madoba uu ratiga milay ku qoojaaba qalmaha wuxuu milicsado oo mugu jaleecaaba hadba igadh miqaar lihi waxay daba madiixidaaba maandaah irmaan iyo wuxuu ramadka maalaaba muruhuu ka qaataa ninkii maydha foofsaday isagana miciinkiisu waa meel ka daydo isagana miciinkiisu waa meel ka daydo ee midigtiisu waxay taabacdo yaa ruuxu maadshaaye magacna kama tagaan duul hadday marin habaabaane bataan iyo fircoon iyo namruud waydan maqasheene reer caad sidii loo melgey yaan ciidana moogeyne nin waliba wuxuu meel dhigtaa kama maqnaadaan nin waliba wuxuu meel dhigtaa kama maqnaadaane adiga iyo ninkii muruxsanaa way isku milanteene masbaa madow ku kala iibsateen miciya dhaadheere waabay ninkii muudsada yaan mahad ka sheegaynin ninkii digada moorka ah kan kale bun ugu miisaamay dambaskana macaashaato waana loo marag dambaskana macaashaato waana loo maroge atoorkii mahawiga ceelka laas miilada u diiday maroodiga careeyaatiin muran la'aaneede gabadhii maryaha loo xidhay ee meharka loo qaaday ee si mashxaradaa tahay waad ismoogtaa gabadhii maryaha loo xidhay ee meharka loo qaaday ee si mashxaradaa tahay oo waad ismoogtahay manjaroor awooddiinnu waa midaan biyeynayna masiirkiinnu waa qaawaya mal waa beene martidiinna soorkeedu waa madax ugaadheede maylba u jirtaan xeeradii aad u muhateene durba inaad gacmaha maydhataa waa masla dhaaf. Afarta ah intaan miim ka dayey marinma qaadsiyey maadaan kaga bilaabay iyo miyaan marinkii weydaashay ma macneeyey baydgaabka uu kala maruushaaye badoo murugtay mawjado cartamay maayadiya daadde malkeedaan ka soo ridi jiray iyo muhundiska yidhe macno kalena waa maasa ay muhatay laabteed macsharkii lasoo shiray markii mayl la qabanayay farxad iyo muwaafaqo dadku muxuuba heesaya haddaad duul muwaadina tihiin kama maqnaateene xadhkihiinnu maydh bay jiraan waana loo marag mudaharaadku waa khalad haddaanu miril dhaweynayni kol haddaan sharciga loo marayn magacu waa beene masaakiin la boobo iyo dhacbay maanka ku hayaane qayladaa maqlaysaan waxbay noo maldahayaane shacabkii masiibada dabkii hore u maanshaysay murgufii ka hadhay bay rabaan inay ka meershaane maskaxdii saxay way ogtahay inaad maquurteene makastiiyo caruurta yaa waqii shar u maleegtaane waxaad malid ku meermeeraysaan mahaya moogtii shacabkuna ma moogana waxaa soo malmaliseen. Afarta ah intaan miim ka dayey marinma qaadsiyey murti kalena waa maansa ay muhatay laabteed maskax iyo aqoon baa kursiga lagu mutaystaae maqaarsaar dadweynuhu ma gayo maydadowsi ee maatada xaqeedii kuwii malabsadee leefay nimankii mareegaha furtay ee gorar kamiilaystay ee weliba miidhiya gashay ee nagu dulmaansooday meydkeeda nimankii cunaybaa mooska soo tuban yaa mooska soo tubane inta buuse ina kaahini iyo madaxdu ay joogto saleebaanna meeshii fadhiyo mahadnaq weeyaane waxaanay muujinaysaa inaanay cidi maqnaananle nin mucaarad raacow beri baad noo martay ahaane iska soo marmara waydi niman maalmadabadiir. Afartaa intaan miim ka dayey marinma qaadsiyey maadaan kaga bilaabay iyo miyaan marinkii weydaashay ma macneeyey baydgaabku uu kala maruushaaye waxse ay noo markhaatiya waxaad naga macaashtaan. Nin mayd looga tegey iyo magac nin soo hooyey iyo niman ayaan muuqan baa la ysku milayaaye masaacgalayda iyo diinka iyo mulaca gaagaaban maska nimankii dhuunyaday bulshadu waa la moogyahaye kuyo cadowga mooska ugu dhacay cidima muunayn xilka qaranku inuu meetay waa mid waajibahe kuwiisa maanta noo qaban lahaa weliba muuqdaane kol haddaan mucaaradad jirtaa mudac afaynaynin
adigaa milgaha qaranka wada maalin iyo layle musuqmaasuq adigaa ka maran shayna meel dhiganeed ma ka siiyo nindoorkuba adigay maanka ku hayaane adigay marlayduna dhammaanku uma sharadaane malaayiin shacbi suuqyaday muusa ka hayaane macaan dowladnimo waa talada lagu midoobaaye adigaan maroorsiga aqoon waana loo marage adigaa garteenna umur furan maalin iyo layle muddo kale la noo qabo shacbigu waa ku mahadsheen afartaa inta miim ka dayey marin maqaasi maadaan kaga bilaabay iyo miyaan marin ka weydaarshay badoo murugtay mawjada cartamay maayad iyo daadde malkeedaan ka soo horidi jiray iyo muhundiska yiidhe murti kalena waa maasa ay muhatay laabteed mahmaasigii iyo lawa maalin tacabkiiye musuqmaasa boobkii iyona meesha laga saariyey khasnadaha milaasan ee haddana gaadhka lagu meershay milya ruux ma aamino inuu meel ku foobs inuu meel ku leexsado alla ilaahay milgii aan la rabay waadna mariseene muddo kalena noo hay shacbigu waa kumaadsan ummad yahay waxbaa kala maqmaqan waadna moogtahay midowgii soofiyeti iyo ilaa mooska iyo ruushka maraykanka iyo jaynaha dunida maansheeyey militarigu uu soo xukumay waana loo marage marshal tito iyo liiran iyo joseph magaciisa musalini iyo jarane kale waa la mahadsha musalini iyo jarane kale waa la mahadshaaye waa macalimiintii khadkan maadiska u dhigaye wax dhahaan nimaan maalin talin magac u yeesheene oo uu ku maamulay nimaan muuqan weligiiye militari ninkii diiday oo maatadaa taline ma muwaashigaa doonaysaan magan ilaahay afartaa intaan miim ka dayey marin maqaasi maadaan kaga bilaabay iyo miyaan marinkii weydaarshay ma macneeyey beedgaabku u kala maruushaay markaan xalay malugaha dayey ee faalka marageeyey ee aan mooradii iyo cukraaf meel isugu keenay mayoolakad afyuubka iyo ximrahaan meel u wada jeeda baryaalahan ninkii sii degani maragga nooleeyey cuqluhu meeshuu xalay fadhiyey maanta laga waayey habeen horena meere isku dhacay madhanta faalleeye ninka faalka moorada wadani way madowdahaye kursi inay mahiibaanna waa midaan la eegayni marya dhiigle haiskala baxeen muran ma waayaan afartaa intaan miim ka dayey marin maqaasi maadaan kaga bilaabay iyo miyaan marinkii weydaashay ma macneeyey beedgaabku u kala maruushaaye badoo murugtay mawjada cartamay maayad iyo daadde malkeedaan ka soo ridi jiray iyo muhundiska yiidhe murti kalena waa maasa ay muhatay laabteed inkastaana weli muuse korod mirid cid weydiisan madaxweyneyaashii hore u marag ahaydeene mid kastaba muddaa loogu daray muran la'aaneede mar haddaan sharcigu maanacayn waa masalo dhowe inta maxamed inaka ahin uu meesha imanaayo muddo kalena noohay shacbigu waa ku mahadsheen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.